بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قولوا ده لكن واد وركه تلفزيون كقرنكه الصومالي استوديو ادخ مقاله مقدشا dowinaga dalka ayaa wali ka qayb galay shir degdeg ah oo dawladdu igaad iyo weeladan dhinaga qadka internetka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo wali ka qayb galay madaxda dalalka igaad shir degdeg ah iyo weeladan waan ka arinsadaayeen qatarta cudurka coronavirus waana wali ba markaasay ka warbi dadaalada midaysan ee shacabka iyo dawladda Soomaaliya iyo ka hor suriyeen cudurkaasay sharkun oo hay komadaxda iyo markaasi ka wada hariireen gaadka internetka video conference iyo wali madaxweynaha jamhuuriyadda oo la wadaagay hoggaamiyalka dalalka igaad xaaladda badqabka caafimaadka dalka iyo wali baxalista iyo muuqata markaasi ka dhalada korto cudurka coronavirus oo dhibaato weyn ka haya guud ahaan dunida hoggaamiyalka igaad iyo wali markaasi dhamaantiyo iska raheena in markaasi la wada shaqeeya dadaalna lan wada gala sidii markaasi cudurkan lan ka adkaada lahay saasoo kale dawladdu madaxdiyo ayaa wali iska raheena in dhamaan ba dadka dhaqaatiirta ka jeed igaad dalalka dibadda iyo kanool in markaasi kaalan iyo kagaadan ka horseedo ku cudurka coronavirus ama covid-19 wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeedna wali markaasi galab caafimaad ku wareejiday maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya galab caafimaad wali markaasay lan ka tala galay koorseedo ku cudurka coronavirus oo ku wareejina maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug warsaafada ku baxay wasaaradda ayaa wali markaasay la sheegay in galabkaasi si toos ah markaasay lan ka wareejiyay Hirshabeelle iyo Galmudug ka qayb qaadato doonan iyo haya markaasay deeq gaar ah oo lan goonday dawlad goboleedadaasi saaso kalna si wada doonan deeqo noocaas ah oo kale oo dawlad goboleedada kalena la sii doonan galabkan iyo dawladda Soomaaliya wali ayaa ka hadlay shiinaha gaar ahaan maalqabeenka Jagmeen la ka magacaabo oo markaasi uu saas aasi shirkadda Alibaba oo galabku markaasi deeq Afrika ayaan siday horeya dawladda dhexe wali maamul goboleedada Puntland Jubaland Koonfur Galbeed iyo Indheerse deeq lumid tan geeka la ku wareejiyay Hirshabeelle iyo Galmudug madaxda ka sareeyay dawladda goboleedka Puntland wali oo ka qayb galay aasgaran oo la sameeyay gudoomiyaha gobolka Nugaal oo dhawaantun la dilay aasgaran ayaa magaalada Garoowe wali lan ka sameeyay gudoomiyaha hore ee gobolka Nugaal marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi oo markaasii uu soo geeriyooday qarax alay nafti haligyal iyo ka beegsay magaalada Garoowe aaskii wali markaasay ka qayb galay madaxda Puntland sida madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdullaahi Dani gudoomiyaha baarlamaanka Puntland madaxweynagii hore ee Puntland Cabdulli Gaas senator Cabdiraxmaan Maxamed Farole culimaadiin iyo odayaal dhaqameedyo dawladda federaalka ee Soomaaliyeedna wali markaasay go'aanka deerta in la hiro goobo barashada diinta oo markaasay dugsiyada quraanka iyo masaajidada naftiyo qayb ka yihiin wasaaradda awqaafta arimo diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba culimaadiinka Soomaaliyeed ayaa wali go'aamiyeena in la hiro goobo barashada diinta dugsiyada mowlaciyada isla markaasina dadweynaha iyo markaasay kala taliyeen in guriyaad iyo ka cibaadeysadaan oo markaasay ka taxadiraan faafowka cudurka coronavirus ama covid-19 sida markaasay la wada ogiyo waliba guud ahaan dunida xaalad badan ka haya caabuqa covid-19 oo markaasay soo howli aan ka dareere meel kasoo dunida ku mid ah sida daraadii waliba wasaaraddu ay hasaartay la ka bilaabo maalinnimada oo markaasay geeka ah billana siddahaad ee 2020 inay markaasay si rasmi ah la hiray dugsiyada barashada quraanka kariimka xarumo barashada diinta muddo lama todobaad ah maadaama awlaadiyo ay ahaano markaasay u nugul qaadow ka cudurkaasi akhbaaraadka banaanka warkaana waliba kumid ah guuladayaal madaxweynagii hore ee dalka Congo ayaa wali la ku warramay inuu san amooday cudurka COVID-19 oo markaas ka dhigay madaxweynagii hore ee Congo lan kala ka magacaabo Jacques Jacquim ayaa wali la ka warramay in magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska oo markaas ka amooday cudurka COVID-19 oo heleli
dacdis iyo waliha ahtimadiyos amuday siyetu iko sena goos jay iyo waliyo sheegana in markaasi xanuunsaday markii uu iskadhay fayraska corona madaxweynagii hore ee dalka congo ya wali markaasi uu ka taliyay gudaha dalkaasi congo sanado intan dhahaytay 1777 ilaa iyo 1979kii xilligaasi iyo xukunka uu sukutuuri madaxweynagii madaxweynaha hadda xilka haya ee congo denis suazo lankala ka magacaw sanado badan iyo walihii uu sahay ku hiranay waalni wali uu sanagaday ra'iisul wasaaragii tan iyo sanadkii 1977 oo dalkaasi us markaasi ka garaacay dagaal sokeeya warkiisa ku guuldaas television ka qaranka soomaaliyeed oo sanadarii say wadaa ku wareegay adana tan iyo guuldaas